Thank you, boy. Adam Massantin and Mubishawa, we money. I was on the Konahada and having a reader, inshallah, in Alaka and Tukin Somalia and Mirti Jogan and Mubishin Shallah was on the Konah. I'm not drinking a Lamiso Kobikaro, inshallah, Adba over Hassan and Rida and Hammer Kukato, while Rida Warris and Hammer Padana. Guaranteed, I wouldn't be here. Marka Kozi Luli, you are a Ridwan at some. Dadweynaha Muqdisho waxaan leeyahay habeenkaas insha Allah waa la baashaala cidul baa ido maqsuuday gudiyooda ku noqono insha Allah habi wacdara ka dhacay insha Allah bandhig faneedkaas halkee ku qabaneysaa waxaan ku qabaneynaa city plus walaalahay ciid wanaagsan ciid muwaarag everybody.